waa muqaal maamusa ya xogaha midda ah ee dalka Honduras waxaana dhex muuqan doona macluumaadka iyo meelaha ugu muhiimsan ee dalkan lagu micneyn karo Honduras ama Republic of Honduras waa mid ka mid ah dalalka dhaca bartamaha America wuxuuna xal la wadaagaa dalalka Guatemala, El Salvador iyo Nicaragua waxa dhanka waqooyi ka xigta badda Caribbeanka halka dhanka koonfureedna uu kale yahay in yar oo xeeb oo badweynta Pacific ah Honduras waa dalka labaad ee ugu dhulka weyn bartamaha America waxaana ka dhul weyn oo kaliya dalka Nicaragua wuxuuna dalka Honduras beedkiisu gaarayaa in ka badan 100,000 km iskuureega Boqolkiiba 80 oo dhulka dalkaana waa buuro waxaana buurta ugu dheer ee dalkan lagu magacaabaa Cerro Las Minas waana buur dhacda galbeedka dalkan oo u dhererkeedu gaarayo ilaa 2870 mitir waxa la aaminsan yahay in ay markii ugu horeysay ee bini'aadamku gaareen dhulkan inay ahayd 9000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga waxa kaliya ee laga og yahay dadkaasina waa inay ahaayeen ugaarsato boqolaal sano kadib gaar ahaan 210-kii ilaa sanadkii 900 ee miilaadiga waxa dhulkan xukumeen dadka Maya ilaa ay hoos u dhacday xadaaradoodu mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee laga dheehan karo ilbaxnimadii dadka Mayana waxaa laga helaa dalka Honduras waana halka lagu magacaabo Copan oo 1980-kii lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO waxaana la aaminsan yahay in halkan loo adeegsan jiray arrimo kala duwan sida inay ahayd xarun dhexe oo dhanka siyaasadda ama diinta ah Yurubiyankii ugu horeeyay ee dhulkan gaaray wuxuu ahaa sahmiyihii lagu magacaabay Christopher Columbus kaasoona Amerika u sahminayay Spain wuxuu gaaray Honduras sanadkii 1502 waana shaqsiga dalkan u bixiyay magaca Honduras oo macna ahaan ah mool qoto dheer wuxuuna magacan u bixiyay kadib markii uu arkay biyaha qotada dheer ee laga helo xeebaha waqooyi ee dalkan gaar ahaan xeebaha magaalada Turquio kadib markii uu sahmiyahan dhulkan gaaray Isbain ayaa si degdeg ah u bilowday inay qabsato dhulkan ciidamada Isbaanishkuna waxay dhulka Honduras si dhameystiran u la wareegeen sanadkii 1539 kadib markii ay dadka asalka ah ee dhulkan kala kulmeen iska caabin xoogan 1821-kii ayaa Honduras ka madax banaanatay Isbain balse waxay ka mid noqotay imbaraadoriyadii koowaad ee Mexico oo 3 sano oo qura jirtay haddaba Mexico kadib waxay Honduras ka mid noqotay 1823-dii United Provinces of Central America oo ay kula midowday Costa Rica, El Salvador, Guatemala iyo Nicaragua haddaba midowgaan Honduras waxay ka xubsiibatay sanadkii 1804-tankii waxayna heshay madax banaani buuxda calanka Honduras wuxuu naqshad ahaan u laabanayaa calanka United Provinces of Central America oo ay ku midaysnaayeen Honduras, Costa Rica, El Salvador, Guatemala iyo Nicaragua shanta xiddig ee calanka dalkan ka muuqda waxay u taagan yihiin shantii ku midaysnayd United Provinces of Central America wuxuuna leeyahay calanka dalkan laba midab oo kala ah buluug iyo cadaan buluuggu wuxuu u taagan yahay badda Caribbeanka iyo badweynta Pacificga oo waqooyi iyo koonfurka kala saaran midabka cadna wuxuu u taagan yahay horumarka iyo nabadda dhamaadkii qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad waxaa dalkan dhaqaale ahaan aad saameyn ugu lahaa Mareykanka shirkadda United Fruit Company ayaa inta badan wax soo saarka mooska ee dalkan maamuleysay waxaana sidoo kale shirkadan garab socdeen iskaashatooyin kale oo Mareykan ah wuxuuna Mareykanka dalkan marar badan ku sameeyay fargelin ciidan si uu u difaacdo danihiisa waxaa jira dagaal dhacay 1969-kii oo socday muddo 4 maalin ah waana dagaal loo yaqaan magacyo kala duwan sida dagaalka boqolka saac ama dagaalka kubadda cagta haddaba maxaa sababay dagaalkan dhexmaray Honduras iyo El Salvador dalka Honduras waa uu ka dhul weyn yahay El Salvador laakiin lixdameeyadii waxaa dad badnaa dalka El Salvador waxayna dadka El Salvador u hayaamayeen lixdameeyadii dhanka Honduras 1963-dii waxaa dalka Honduras afgambi kula wareegay kaligii taliya doonayay inuu dabaqo nidaamka shuuciga kadib waxaa xumaaday dhaqaalaha dalka waxaana kaligii taliya Oswaldo Lopez lagu eedeeyay inuu lacag ka qaatay isla markaana canshuur dhaaf u sameeyay shirkadihii mooska ee Mareykanka waxaana ku kaceen shacabka haddaba si uu shacabka isaga jeediyo wuxuu eedda dusha u saaray dadkii sida sharci darrada ku soo galay dalka ee ka imaaday
dhanka dalka El Salvador, waxaana lagu eedeeyay inay qaateen dhulka beerashada ku wanaagsan iyo shaqooyinkii ay lahaayeen dadka Honduras. Eedeyntaasi kadib dadka soo galootiga waxay la kulmeen cadaadis iyo dilal, waxaana dawladda Honduras bilowday in ay dib u celiso dadka El Salvador ka soo jeeda. Waxaana halkaasii ka bilowday xiisadda labada dal. Ciyaarihii isreebka ee koobkii adduunka ee la qabtay 1970-kii waxaa labadan dal loo astiyay inay ciyaaraan ilaa 3 kulan. Kulanka koowaad wuxuu ka dhacay dalka Honduras, waxaana taageerayaasha Honduras isugu soo baxeen banaanka hore ee hoteelkii ay deganaayeen ciyaartoyda El Salvador si ay hurdada ugu diidan. Waxaana ciyaartaasi xulka hurdada loo diiday El Salvador kala kulmeen guuldaro 1-0 ah. Guuldaradaasi darteed waxaa isku dishay gabar yar oo ka tirsanayd taageerayaasha xulka El Salvador, waxaana taasi sii kicisay dareenka dadka El Salvador oo markii horeba ka cabanayay hurda la'aanta la dhigay ciyaartoydooda ka hor kulanka. Ciyaartii xigtay waxaa lagu qabtay dalka El Salvador, waxaana sameeyeen taageerayaasha El Salvador sidii lagu sameeyay oo kale xulkooda, waxaana isugu soo baxeen banaanka hore ee hoteelkii ay deganaayeen xulka Honduras. Sidoo kale inta aysan ciyaarta bilaaban waxaa garoonka laga taagay calanka Honduras oo wasakhaysan, waxaana kulankaasi Honduras looga badiyay 3-0, waxaana isku dhaceen ciyaartaasi taageerayaasha. Markii ay soo dhamaatay ciyaarta waxaa aad loo carqaladeeyay baskii ay la socdeen ciyaartoyda Honduras ilaa uu tababarihii Honduras yiri, "Nasiib ayaan ku lahayn in annagana laga badiyay." Tani waxay sababtay in cadaadiska lagu sii badiyo dadka El Salvador ee ku sugnaa Honduras, waxaana la gubay beerihii iyo guryihii ay lahaayeen. Kulanka saddexaad ee gabagabada waxaa lagu qabtay magaalada Mexico City ee dalka Mexico, waxayna ku soo ilaatay 3-2 oo ay guushu ku raacday El Salvador. Guuldarada Honduras waxay cadaadiska ku sii kordhisay dadka El Salvador ka soo jeeday ee ku sugnaa Honduras. Haddaba dhibaatooyinka loo geysanayay dadkaasi waxaa ka carootay dowladda dalkooda, wuxuuna dalka El Salvador ku dhawaaqay dagaal ka dhana Honduras. Wuxuu ahaa dagaal 4 maalin socday oo la magac baxay dagaalka 100 saac ama dagaalka kubadda cagta, waxaana dagaalkan ay kubadda cagta sababtay ku geeriyoodeen dad gaaraya 2,000 oo ruux. Dalka Honduras wuxuu marar badan la kulmay masiibooyin dabiiciya oo ay dad badan ku geeriyoodeen sida duufaan Timej ee dalkan 1998-dii ku dishay 5,600 oo ruux, waxayna geysatay khasaare ku dhow $2 billion. Marka la eego halbeegga halista cimilada ee 2019-kii, dalkan wuxuu ku jiraa kaalinta labaad, waxaana dhanka dhacdooyinka cimilada daran sida dabaylaha iyo daadadka kaga badan jasiiradda Puerto Rico ee hoos tagta Mareykanka isla markaana dhacda badda Caribbean-ka. Dalka Honduras sanado badan wuxuu hoggaaminayay dalalka dilalka ugu badan ka dhacaan, balse sanadihii dambe hoos u dhacay sameysay tirada dadka lagu dilo. Tirada dadka dalkan waxay gaaraysaa ilaa 9 milyan, waxaana 90% dadka dalkan ka ah dadka la yiraahdo mestizo, waxaana ku soo xigaan dadka asalka ah ee Amerika oo sidoo kalena la yiraahdo American Indian ama Amerindian. Waxaana sidoo kale xusid mudan in ay dalkan ku nool yihiin dadka Garifuna oo 90% ka ah bulshada dalkan, waana dad Afrikaan ah oo ku milmeen ama dhex galeen dadka asalka ah ee dalkan. Honduras waxaa looga hadlaa ilaa 10 luuqad oo 5 ka mid ah tahay luuqadaha ay ku hadlaan dadka asalka ah, waxaana luuqadda rasmiga ah ee dalkan ah luuqadda Isbaanishka. Ilaa 87% oo dadka dalkan ahna waxay haystaan diinta Kirishtaanka. Dhaqaalaha dalkan waxaa udub dhexaad u ah wax soo saarka beeraha, waxayna dadka danyarta ah ee dalkan aad ugu tiirsan yihiin dhanka beeraha. Waa dal siyaasadiisu degan tahay tan iyo afgambigii ka dhacay dalkan 2009-kii, wuxuuna sameynayaa horumar dhexdhexaad ah, waxaana lagu magacaabaa lacagtiisa Honduran Lempira. Cuntooyinka ee dadka dalkan cunaan waa kuwa ka ag dhow cuntooyinka laga cuno bartamaha Amerika, waxaana ka mid ah cuntooyinka qaran ee dalkan Plato Tipico. Waxaa la sheegaa in dalkan ay ka jirto xaalad looga yaqaano Chufia de Peses, taasoona ah mid aan la aamini karin, waana in magaalada Yoro ee dalkan uu ka do sanadkii roobota kaluun ama malaay.